وهجاج دلك إندونيسيا ترى ضدك إلا إيه حد اللي حقيقي إن أي كلنتين سنامي جيرو الجريل كيس حقي أي على شيء إن أي كرو رافتي كن إيه سدح بقول أوقف وحاجرجر دق دقه أباهن إلا بقول إستجاشن كن أوقف ولا سمت بحنتا أي واحد هكذ قليه قلب الآن دجان كبالو أوها مش السدح حن أبربري أي دكامدي لبر القيسي وريها بي بي سي ذا جوناثان هيد أو جوجا بالو أي أركبوليس كوريدي رصاص دجنينا يسونتا المذا كنتا أو كوريدي ضد الصوب حي أو دوني إن ألعبو كقطان دكان ير وحو وريه الشيء إن بوليس كاي سكوديا إن أي جوجيان ضد كألعبضة qaadana yey mid kamida ahba yiri oo dadka ayaa u sheegay wariyaha in ay mas'uuliyadooda tahay inay difaacaan dukaanka laakiin muxuu ka qaban kara iyadoo dadkii ay baahi hayso hadaba dhul gariirkan ayaa oo cabirkiisu ahaa 765 cabirka dhul gariirka waxa uu 4 maalmood ka hor ka dhacay jasiirada Sulawesi shaqalaha samafalka ayaa gaaray dhulka aadka u fog dowladka Palu waxa maanta laga helay meedka 4 iyo 30 arday oo ku hoos jiray burbur kaniisad ay dhiiqo aastay waxa ay ka mid yihiin 6 iyo 80 arday oo la laa hay'adaha gargaarka ayaa BBC da u sheegay in ay weli ku jiraan hawsha soo saarista meedka waxa ayna sheegayaan in xaaladda waxay sheegayaan in xaaladda dhiiqada deegaanka aad u jiraan aan ku noqdo halkaasii waxa ay leeyihiin in xaaladda dhiiqada deegaanka ay aad u xun tahay waxay nagu qaadatay bay yiraahdeen hal saac iyo bar in aan lugeyno taasina waxay sii adkaynaysaa hawsha mashruucan waxaa jirta cabsi ah in ay jiraan dad badbaaday oo weli ku hoos go'doonsan burburka guryaha hadaba farxaan maxamed jimcaale ayaa ka waramaya hawada sare ayaad ka dareemi kartaa xadiga burburka halkan baalu ka dhacay iyo hawsha baaxadda leh ee hortaal qolyaha badbaadada in ka badan 48,000 oo qof ayaa guryahoodii aan ku laaban karin qaar badan waa ay ka burbureen halkani waxay ahaan jirtay jid laami ah dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhulku dhowr mitir kor u kacay oo guryihii uu liqay carradii ayaa kacday oo guryihii qarisay waxaan isiri haddii tani tahay geeridaadii maxaad qaban kartaa alle umbaan bariyay markii hirarka waaweyn ay ku dhufteen xeebta nuwer waxay la carartay labadii caruur ee ugu yaraa nafteena ayaan la baxsanaynay hirarka ayaan ka ordaynay wuxuu ahaa tartan noo dhexeeya annaga iyo mawjadaha waxayna ahayd naxdin goormaana loo soo gurmanayaa oo dowladdu xaggeena soo eegi doontaa magaaladu waa shidaal la'aan dadka ayaa saacado safaf ugu jira intii yarayd ee hartay xaalkoodu wuu liitaa waxaana isku dayayaan in ay burburka kala dhex baxaan wixii qiimo leh waxaa jiray bililqo badan iyadoo dadku ay qaadanayaan wixii ay u baahdaan buuraha korkooda dowladdu waxay ka qoday qabuuro wadareed lagu duugi karo kumanaan qof si looga hortago cudurro inay faafaan iyadoo xaaladdu ay ka sii darayso dadku waxay isku dayayaan in ay halkan isaga baxsadaan dad badan ayaa isugu yimid garoonka Palu oo burbur uu soo gaaray si ay magaalooyinka ugu dhow ugu raacaan diyaaradaha militariga iyo kuwa ganacsiga